maalin maalmaha kamida qabiil reer bani aamir la yiraahdo nabigu dul tagay markaasuu nabigu ku yiri ii gargaara ii kaal ii kaalmeeya dalkiinii qaado ii geeya cadowgana iga difaaca diintan ummadda han gaadhsiiye ana jannaa inugu ballan qaadayaaye iska fadhiiso reer maka inaan dacwadii ka dhex fidiyo way ii diideen way iga hor yimaadeen way ii dhibeen kii raacaba way dhibayaan iqaatoo dhulkiina igeeya rasuul baan ahay rabbi baa isoo diray ii kaalmayo i raaca aniguna jannaa inugu ballan qaadayaa markaabay ku yidhaahdeen hadalkaagaas waa nin hadal fiican baa taho wanaagsane odaygii reerkan u talinaya baa naga maqane hanoo yimaadee fadhiiso joog bay ku dhahdeen marka oday duqa oo 120 jir ayaa yimiday waa sheekhul qabiila sultaankoogii marka uu saa u eegay wuxuu odaygan odaygii baa sidaa yidhi ninkan dul taagani waayo markaasay ku yidhaahdeen waa in ibnu cabdilmutalib weeyaan lana cabdilmutalib macruuf buuha muxuuna leeyahay wuxuuna leeyahay rumeeyo iraaca dhulkiinana igeeyo ii gargaara diinta aan fidiye reer maka inaan diintii fidiye way ii diideen wayna igu gargaari waayeene ana jannaa inugu ballan qaadayaa saasuu eegay wuxuu yidhi sharu nnaasi fii hada alwaadi togganaad joogtaan dadka toggan jooga waa ninkii ugu shar badnaa ninkan buu yidhi markaabuu ku yidhi lowlaa annaka cinda qowmii la darabta cunuqaka haddii aad tolkay dul joogin qoortaan kaa goyn lahaa buu ka yidhi iga dul tag wuxuu yidhi ree tolkaa haddaad xaq waddo iyaga horta ku raaci lahaa markaabuu nebigu raaxilad uu ka kacay isagoo murugaysan walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa ilaahay yidhi nebigaa ilaahay baa ku leh jawaabtan ay kuugu jawaabayaan inay qalbigaaga ciriiri gelinayso waan ognahay laakiin macnuhu waa maxay ku jira meesha dee maxaa samaynaa weeyaan ducaadda in sidaa loo dhibana waa nagu talagale ninka daaciga in laga hor yimaado la caayo la dhaleeceeyo la radiyo waa sunnatu dacwa lamana bedeli karay buu ilahay leeyahay lama bedelayo walaqad kudibat rusulun min qablika maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika lagugu odhan maayo ilaa rasuuladii kaa horreeyay markay dacwadda la yimaadeen wixii lagu yidhun baa lagugu odhanayaaye wax cusub maaha in la caayo ninka daaciga oo laga hor yimaado la dhibana waa tartiibay dacwaddu leedahayo hidaayadda ayaa ku soo degaysee dee maxaa samaynaa baa lagu yidhi maxamedow iska sabar fasbir kamaa sabara ululcazmi min arrusul hadaa usluuba dacwa markaasuu nebigu hashiisii buu fuulay isagoo murugaysan sidaa laguma dayne nin dhallinyaro intuu leebiya qaanso qaatay buu hashi ku taagay hasha leebiya qaanso loo qaatay lagu ganay halkaa laga geliyey qofka dul taaga sidee bay u galaysaa halkaasay nebiga ku tuurtay dhulku ku dhacay rasuulku sal alay slam faqaama xasiinan isagoo murugaysan buu nebigu soo kacay qaansadii buu ka gooyay hashiisii uu ka haystay haddana qabiilkiiluu nebigu dul tagay ma daalayo ma quusanayo dacwadda uu la taagan yahay waxa uu garanayaa inuu xaq waxan yahay uu xaqu caalamka gaadhi doono maa kaana lillaahi daama waatasal wamaa kaana ligayri illaahi infasala wanqataca wixii ilaahay dartii loo wada unbaa sugnaanoo fidaya wixii kayr allaahi loo wadana meel la gaadhi maayo ugu ayaa markaasi haddana kusoo yaacay dad badan baa kusoo ururay markaasuu dhex joog siduu yidhi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu dhahaa laa ilaaha ila allah dhahaa adduunkan iyo akhira waad ku libaanaysaan zaynab gabadhiisii baa la socotay oo yar oo markaa cunug yara markaas waxay tidhi dadka halkaa nebiga maalintaa la joogay ka aan waxba nebiga ku samaynin kii caayay buu ahaa qaar baa qadhuuf ku tufay wejigiisii shariifka ahaa qaar baa caayay qaar baa wax ku tuuray kuwa aan waxba ku samayn waa kuwa caayay bay ahaayeen ka tegay markaasay biyo siisay ku tiri aabo aabo hooyo qadhuufta iskaga masax markaasuu ku yidhi zaynabey aabbaha dulli iyo hoos u dhig ha uga cabsan buu yihi ha uga yaabin nasri baa yaa dambeeya cizi baa dambeeya diintan maanta aabbaha lagu dhibaayo mashriq iyo maqrib bay gaadhi doontaaye war ma gaadhay safar buu ka yimida maalin maalmaha ka mid a gabadhii faadumo gabadhiisii faadumo gurigeygii buu ku soo horreeyay markuu maskiidi ka soo maray kadib markaabay u soo baxday way dhunkatay lilma ayaa ka timida faadumaa markaasuu nebigu ku yidhi faatuma maxaa looysaa markaasay ku tiri araaka qad tagayara lownuka waklownaqad siyaabuka aaba midabkaagii baa isbedilay dharkiina waa kugu dul baaliyoobeen tacab madow wejigiisii baa isbedilay shariifka ahaa calayhi salaatu wasalaam
markii ba ku dilbaliyoobay war isku mahayo waxa gaalib ka noqday fikirkii umada dareenka umada ilaahow dareen diineed iyo nakan ilaahow nagu arsaaq maanta dareenka nagu jira waa dareen qoys dareen qoys oo hunguriye bas hatta qoyskeena mas mas diintooda iyo mustaqbalkooda dambe kama fikirno waxaan ka fikirnaa maxay cunayaan bas war ciyaalka quraanka geeba la leeyahay iskuulka ka daayo wuxuu kula hadaan quraanka geeyma muadin bay noqonayaan dhaw toole muadin kumu gaajoonayaa baa laga yidhi muadin gaajow dhinta ma aragteen sheegade hargeysa ku aragteen malaha ma jirto ninka muuminku gaajo uma dhinto ninka caalimku gaajo uma dhinto ninka xaafidal quraanku gaajo uma dhinto xataa mas-uuli dareen diineed dareen qoysna maanta inaguma jiro dareenka inagu jira waa dareen hunguri dareen hunguri markaasuu ku yiri aabba maxaa loo yeesaa faatumay markaabay ku tiri aabbo midabkaagiina waa isbedelay dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen markaasuu ku yiri laa tabki yaa ibnati aabba faatumay oyna aamus fa ina allaha ilaahay ku reeye bacasa abaaki aabbaha ilaahay baa soo saaray biamrin buu la soo saaray diin baa loo soo dhiibay diin waxaa laga rabaa aabbaha diinta islaamka mashriq iyo maqrib inuu gaadhsiiya laga rabaa wayna gaadhi doontaa inta cadaadu ay gaadhay in laag bay gaadhi doontaa ya aamus way gaadhay uu sabray dacwadu nabigu istiqaamo ku yeeshay istiqaama cala dacwa ninka daaciga waxaa laga doonayaa inaad dacwada istiqaamo ku yeelati xaalad kastaa imani istiqbaal baa imani istidbaar baa imani xaalad ku kaalmeynaysaa imani xaalad kaa hor imanaysaa imani xaalad walba waxaa laga rabaa ninka daaciga inuu ugu shaqeeyo fastaqim kamaa umirta fastaqim sida lagu amray ku toosna uba rasuulka lagu yidhi in yar kadib dadkii shalay caayayay dadkii shalay dhibaayay dadkii shalay dhagaxa ku aayay dadkii shalay dhiiggiisa rabay inay daadiyaan waxay in yar kadib gudagaleen inay dhiigga nebi maxamed dhulka u ogolaan waayaan in yar kadib toban sano kadib xaaladii oo dhan baa isbedeshay qadhuuftiisii baa dhulka ku dhici weyday maa tanakhama nukhaamatan baa la yidhi nebigu qandhuuf dhulka kuma tufin ilaa gacan nin bay ku dhacayso wejiga marsanaya markiiba maa tawadaa nebigu ma weysaysan ilaa hadduu weysaystana biyaha ka daata jidhkiisa waa la isku leynayay ma xiiran timaha rasuulku ilaa hadduu xiirta timihiisii xabad xabad baa loo qaybtamay